kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Al-Insida Media. Fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarka meelka furud daa wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah siyaasadda qaybi ee xukun madaxweyne Farmaajo oo u hirgashay isla markaasina Fahad Yaasiin madaxweyne Farmaajo ayaa qabiiladii kala qaybiyay isku diray isla markaasina dalka farta ka saaraya dowladda Qatar iyo dalkaasi Itoobiya. Faallo xasaasi ah oo laga qoray damaca madaxweyne Farmaajo iyo waxa ugu weyn ee ka damacsan yihiin in ay qabiilada iyo ummaddii Soomaaliyeed ee dab dhex dhigaan. Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilka sirdoonka dowladda Qatar ahna agaasimaha guud ee Nisa Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku guuleystay siyaasad ay in muddo ay ku soo maamulayeen dalka Soomaaliyeed kaasoo ah qaybi beelaha oo xukun siyaasadooda. Siyaasaddaasoo laga soo hindisay gumaystihii caddaanka ahaa. Ugu horreyntii wuxuu madaxweyne Farmaajo u kala jaray xiriirkii iskaashiga iyo wax wada qaybsiga ee ka dhexeeyay beelaha hawiye iyo raxanweyn. Marka xigta wuxuu kala qaybiyey isla beelaha hawiye isagoo gaarsiiyey in aysan jirin wax kalsooni iyo xiriir dhexmara beelaha hawiye. Intaasi kuma uusan ekaanina wuxuu isku qataaray beel-beel iyadoo maanta beesha Abgaali dhexdeeda uu u kala qaybiyey si uu u kala dhantaalo xuduuddooda ugu xoogan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu burburiyey xiriirkii soo fiicnaanayay ee ka dhexeeyey beelaha daarood iyo hawiye inkastoo beesha majeerteen ay ka buuxaan haldoor ilbax ah isla markaasina aan ku kadsoomin kala qaybinta uu wada madaxweyne Farmaajo aadna u fahamsana. Hadda su'aasha loo baahan yahay in ay isweydiiyaan shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo ummaddii wuu isku diray maxaa faa'iido ugu jirto in Soomaali dab kala qaadan weyso? Su'aashu way fududdahay haddii aanu ka jawaabno su'aashaasi madaxweyne Farmaajo danta ugu jirto ee isugu diraayo qabaa'ilada iyo beelaha Soomaaliyeed ayaa ah jufo walba wuxuu doonayaa inuu weji ka samaysto isla markaasina uu tusiyo jufada kale in aysan waxba u ogoleyn oo cadow ku ah sidaas daraaddeed in ay asaga garab u noqdaan sidaasna ay iskaashi ku abuurtaan isla markaasina uu helo kalsooni iyo codadka xildhibaanada federaalka Soomaaliya si uu talada dalka u sii haysto ama uu ku soo laabto sidoo kale uu dalka gacanta u geliyo dowladda Qatar iyo dalkaasi Itoobiya. Fariinta madaxweyne Farmaajo ma ahan mid u adeegaysa midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Aragtida qaybi oo xukun waxaa ku kadsoomayo qofkii maangaab ahay dadka Soomaaliyeed waa ka soo gudbeen waqtigii laga dhigan jiray jaranjarada isla markaasina iminka akhli ayay leeyihiin oo waxayaa la bartay. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxa ugu weyn uu damacsan yahay ay tahay in uu dib ugu soo laabto xukunka dalka isla markaasina wax walbaahi uu samayn karo sidoo u soo laaban lahaa. Dhinaca kale toogasho ka dhacday kaniisad ku taala Faransiiska. Nin qori ku hubaysan ayaa toogasho ka fuliyey magaalada Lyon ee dalka Faransiiska halkaasi oo uu ku dhaawacmay baadiri kaniisad ka hor inta uusan goobta ka baxsanin sida ay booliiska sheegeen. Ninkii soo weeraray baadiriga oo 12 jir ahay oo asal ahaan ka soo jeeda Gariiga ayaa xirayay kaniisaddii xilli qorax dhac ahayd markii ninka weerarka soo qaaday uu dhowr xabad ku furay waxaana lagu soo warramayaa in xaaladiisa ay liidato. Weerarka ayaa yimid xilli xaaladda Faransa ay aad u kacsan tahay kadib markii 3 qofood oo 2 maalin ka hor lagu dhex dilay kaniisad oo mid ka mid ah la gowracay halka macalin iskuul sidoo kale 7 ka hor la gowracay iyadoo oo jirto caro ka dhalatay sawir gacmeed loogu gafay Nabi Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee baadiriga ayaa laga toogtay beerka iyada oo la dul yimid waxaa sidaasi sheegay ilo wareegyo ka tirsan booliiska oo la hadlayay IFB. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Gerald ayaa isugu yeeray kulan degdeg ahay oo looga arrinsanayo xaaladda waddanka. Goorsii horreysay oo maanta ahi darmaaniin ayaa sheegay inay suurtagal tahay weeraro kale oo ka dhaca ciidda Faransiiska waxaana dagaal kula jirnaa cadow gudaha iyo mid dibadda ahi ayuu yiri iyo sidoo kale fikradda Islaamiyiinta ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha Faransiiska oo u muuqda inuu doonayo inuu dejiyo xiisadda iyo carada ka dhalatay hadalladiisii hore oo keenay in badeecada Faransiiska laga qaadaco dunida Islaamka ayaa sheegay in dowladdiisa aysan marnaba qaadan sawir gacmeed aflagaada ahi. Iminka ayuu marmarsiyo keenay markuu arkay in dadkiisi iyo badeecadiisiiba dhammaanba dhulka ay galayaan. Wareysi gaar ah uu siiyey Aljazeera ayaa Macron waxa uu kaga hadlay carada ka dhalatay sawir gacmeedka aflagaadada ah ee uu daabacay wargeyska Charlie Hebdo. Sawir gacmeedyada ma ahan mashruuc dowladeed balse waxaa ka imaanayaan wargeys madax bannaan oo xor ahi isla markaasina aan ku xirnayn dowlad ayuu yiri Macron isagoo intaasi ku daray inuu fahamsan yahay dareenka ay muslimiinta ka qabaan arrintani.
xog xasaasi ah fadeexad xukuumadda farmaajo oo keeni la xisaab xirka 1 bilyan oo ku sii dari doonta 671 milyan oo dollar islamarkaasina la musuqmaasuqay hase ahaatee lacag badan ayaa la dafiray fadeexad ayaa ku soo baxday xukuumadda cusub iyo farmaajo in xukuumadda federaalka ay soomaaliya laga sugayo xisaab xirka miisaaniyadda dhan 1 bilyan oo miisaaniyaddii 3 sano ee lasoo dhaafay ayaa haddana waxa ay khamiistii ansixisay miisaaniyadda 2021 oo dhan 671 milyan waxaana laga cabsi qabaa in maamulka farmaajo uu meesha ka baxo iyada oo aan laga helin xisaab xirka in ka badan 1 bilyan iyo bar dollar islamarkaasina doorasho lagu galo shacabka soomaaliyeedna sidaasi lagu qayaano miisaaniyadda guud ee sanadka 2021 ayaa dhan 671 milyan oo uu qaybsan 3 qaybood oo kala ah dakhliga gudaha 2.1 milyan iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaysa 107.9 milyan halka ay mashaariicda yihiin 204.8 milyan warbaahinta waxay horey u ogaatay in guddiga maaliyadda miisaaniyadda iyo qorsheynta golaha shacabka ay qabteen keliya xisaab xirka miisaaniyadda 2017 taasi oo xataa meelmarinteeda aan loo marin sifo sharci ahi oo laga daahiyey waqtigii loogu talagalay halka aan weli lahayn xisaab xirka miisaaniyadda 2018-2019 iyo 2020 miisaaniyadda 2018 waxay ahayd 275 milyan halka baarlamaanka federaalka uu ansixiyey miisaaniyadda 2019 oo gaaraysay 344 milyan iyada oo sanadka 2020 xukuumadda loo ansixiyey miisaaniyad dhan 459 milyan waxaana iminka lagu daray 671 milyan lacagtaasi miisaaniyadda oo sanad walba kordhaysa oo inta badan ay tahay canshuurta reer muqdisho haddana shacabka looma sheego waxa lagu qabtay ama lagu qabanayo lama keeno xisaab xir lama oga inay jiraan goobo cusub oo waxbarasho caafimaad ama mashaariic kale oo horumarineed xataa lama qaadan shaqaale cusub oo shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda waa sidii ay ahayd 2016 xilligii maamulkii xasan sheekh maxamuud mar haddii aan lahaynin xisaab xirka miisaaniyaddii hore baarlamaanka federaalka ahi oo ah awooddii la xisaabtami lahayd xukuumadda ayaana awood u lahayn inuu su'aalo ka keeno sababta ay xukuumadda u keeni la'daay xisaab xirka waayo guddiga baarlamaaniga ahi ee arrintan u xilsaarnaa ayaaba la kala diray waxaana muuqda isku milmid dhanka awoodda ahi si kastaba ha ahaatee fadeexaddaasi ayaa ku soo baxday xukuumadda madaxweyne farmaajo islamarkaasina waxaana la ogeyn iyada oo lacagtaasi ay ku maqan tahay inay dhacaan islamarkaasina doorasho ay ku galaan lacagtaasi shacabka magaalada muqdisho oo ah lacagaha ugu badan ee laga qaado ayaana waxba looga qabanin islamarkaasina dhibaato culus loogu sii daray dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka 2aad ee Hirshabeelle oo la dhaariyey magaalada Jowhar waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 2aad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga soo xulayay iyo mas-uuliyiin kala duwan goobta lagu dhaariyey waxaa ku sugnaa 9 xildhibaan oo qaybta 9-ka ahay kitaabka gacanta loo saaray saf dheer ayay u galeen miis la dul dhigay kitaabka qur-aanka kariimka ahi si loogu dhaariyo waqtiga dhaarinta ayaa muddo dib u dhacday sababo la xiriira buuq iyo muran hareeyey kadib markii xildhibaanada qaar loo diiday in ay gudaha xarunta galaan maadaama ciidamada ammaanka ay ka qaadeen warqadaha aqoonsiga uu guddiga farsamada siiyey xubnaha guddiga bixiya aqoonsiga xildhibaanada ayaa ku soo baxay oo ugu dambeyntii fududeeyey in la dhaariyo baarlamaanka 2aad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laga sugayo doorasho guddoonka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dhaarin kadib xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iska dhex doortay shir guddoonka kumeelgaarka ahi Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah mudanaha ugu da'da weyn 9-ka xildhibaan ayaa loo xushay guddoonka kulamadooda ugu horeeyo marka la eego xildhibaanada baarlamaanka 2aad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle intooda badan waa da'yar inkastoo oo muran iyo guux siyaasadeed uu ka yimid habka loo soo xulay laguna dhawaaqay liiskaasi islamarkaasina musuqmaasuq badan oo jiro si kastaba ha ahaatee ree hiiraan qabiilada ugu waaweyn qaarkood ayaa ilaa iminka kasoo horjeedo islamarkaasina waxaana la ogeyn in maamulkaasi haddii uu madaxweyne farmaajo qasab ku dhiso qaabka u shaqayn doono islamarkaasina 900 waxaa la saadaaliyey 4 sano soo socoto in uu qasaaro sidii lasoo dhaafay oo kale u shaqayn doono.